dawadayaal qaybtan oo qaybtii labaad sidan horey idinku sheegnay waa juun 12-keedii waa 2018 dowladda dalkaasi qatar ayaa ku dhawaaqday inay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay horgeyn doonto dacwad ka dhana islamarkaana ay soo taagi doonto dowladda isku taga imaaraadka carabta war qoraalaha oo uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi qatar maxamed cabdiraxmaan al-thani ayuu wuxuu sheegay in international court of justice ama maxkamadda la yiraahdo ICJ uu hordhigi doono wuxuu ugu yeeray meel ka dhacyada xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyinka loo geystay dadkiisa iyo dalkiisa taasoo ka dhana buuri axdiyo ay dawladda dalkaasi imaaraadka carabta hore u saxeeday wakaaladda wararka ee dalkaasi qatar ee leeyahay qatar news agency KNA ayaa waxay ku soo warramaysaa in macluumaadkan oo dhan laga shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyay isla markaana si fardi ah loo saaray maxkamadda dawladda dalkaasi isku taga imaaraadka carabta waxaa la sheegay sida KNA ay soo qoreyso in la helay macluumaad iyo cadeymo cadeynaya dhibaatadii xanibaadeed iyo waxaa la yidhi weeraradii ka dhankaha dadka shacabka iyo dowladda dalkaasi qatar ay ka dambeysay isla markaana ay mas-uul ka ahayd baa la yidhi diradiraalanimo ah baa la yidhi dowladda imaaraadka carabta isla markaana ay tahay tan iyagu soo abaabulay wax loogu yeedhay meel ka dhacyo beena hawaasiin ahnimo ah iyo waxaa la yidhi isku dayo baa la yidhi dhibaateyn xooggan waxyaalaha ku qoran dokumentigan ama qoraalkan loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca cadaaladda ee la yidhaahdo ICJ ayaa waxaa ku jira oo ka buuxa baa la yidhi in ay qodob qodob loo akhriyey baa la yidhi dhibaatooyinkaas oo lagu dahaaray cadeymo qaarkood muuqaalo leeyihiin oo ay ka mid tahay baa la yidhi kala fogeynta baa la yidhi caruurta iyo waalidka isdhaay ee labada dal ku kala dhaqnaa dhibaateyn iyo riixitaan qaarkood iyo cagajugleyn loo geystay dhac loo geystay dadka reer qatar iyo xataa waxaa leeyahay muwaadiniin u dhashay imaaraadka carabta oo xasaskoodii caruurtoodii iyo waxbarashadoodii laga irdheeyey sidoo kale waxaa lagu daray intaasi in dhibaatada kale ee xooggan ee loo geystay tahay dhaqaalaha dalkaasi qatar nacayb xooggan oo aan ka dhanba ka dhanha baa leeyay sharciga caalamiga oo lagu faafiyey waa leeyahay baraha bulshada warbaahinta caalamka iyo kooxaha inta badan wax u ololeeya sharciyo waxaa la yidhi ka dhan ah baa la yidhi dadka iyo waalidka oo lagu kala irdheeyey dadka ayuu tafaasiil kaga bixiyey wasiir sheekh maxamed bin cabdiraxmaan al-thani warka qoraalka ah ee dowladda dalkaasi soo saartay waxay kaloo ku sheegtay inay caddayn u hayso in axdigii caalamiga ahaa ee jeneefa lagu saxeixay ee cert loo yaqaano international convention oo loo jiray on elimination of all forms of racial discrimination ee cert loo soo gaabiyo ay meel ka dhac xooggan u geysatay taasoo labada dalba ay wada saxeixeen markii heshiiskaasi la cusboonaysiinayay sanadadii baa la yidhi waxaa todobaatan iyo lixdii ilaa todobaatan iyo sideedii ay kala saxeixeen labadaas dal dowladda dalkaasi qatar waxay arintan kalo hoosta kaga xaradhay inay ku lumeen arrimahaasi dhaqaale xooggan oo boqolaal bilyan oo dollar oo ay ka dhumeen bay yidhahdeen shirkadaha dalkaasi ganacsatada dadkaasi muwaadiniinta dadkaasi ardayda caruurta haweenka iyo ganacsato kale oo dhammaan xoolahoodii waxaa la yidhi si dadban qaar loo xanibay qaarna u khasaaroobay kadib markii dalka laga eriyey ama dalkan looga yeedhay taasoo dhammaantood dusha laga saari doono baa la yidhi dalkaasi isku taga imaaraadka carabta hase yeeshee Toby Cadman oo isagu ah nin aad ugu takhasusay sharciga loo yaqaano international human rights oo islamarkaana ah qareen caalami ah ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta gaar ahaan TV-ga afka dheer Al Jazeera in arrintan ay qaadan doonto bilo islamarkaana aysan go'aanku noqon doonin mid jilicsan waxaase muuqata buuri in maxkamaddu ay ku haliileyso inay kiiskaasoo kala qabato maxaa yeelay waa kiis haddii uu cadaado dowladda dalkaasi imaaraadka carabta ku cadaado balaayiin dollar lagu heli karo maxkamadda lafteeduna ay lacag badan ku samayn karto halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda qaybtanna waa qaybtii labaad ee wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee magaalada Singapore ama dalka Singapore ka soo baxaya daawadayaal haatanna aan qodobqodob isku dul taagno wixii ilaahay haatan halkaas ka dhacay ee wararka ah ugu horeyn war qoraala intaynan horta u gelin warka qoraalka aan idhaahdo kulankii u horeeyey ee dhaca ayaa wuxuu ahaa kulanka falkafoola oo labada hogaamiye waa madaxweyne Donald Trump iyo Kim Jong Un ay si falkafoola u yeesheen labadoodi kulankan waxaa ku helinayay baa layidhi laba tarjumaan oo keliya kuwaasoo u kala ficilinayay labada nin oo aan isafgaranaynin sida muuqata waxaana wararku ay sheegayaan in kulankaasi uu ahaa kan ugu midho dhalsanaa ee labada nin ay jidhiiba isku fahmeen sida muuqata markii kulanku soo dhammaaday in yar kadib ayaa madaxweyne Donald Trump iyo Kim Jong Un waxay soo fadhiisteen meesha loogu talagalay in lagu qabto shirka jaraa'id oo fadhiga ah balse aan ahayn qaybta hore waxaana halkaasi hadal kooban qaatay madaxweyne Donald Trump oo yidhi waxaanu yeelanay buur wada hadal aad iyo aad loogu diirsado isla markaana waxaanu gaadhnay buur horumar xagga wuxuu yidhi waxyaalihii aan ka wada hadalay wuxuu sheegay in uu hadalkoodu mid warkoodu ahaa buur war wax ku oola hoggaamiye Kim Jong Un oo markii ugu horeysay codkiisa si toosa loo maqlay isagoo hadlay ayaa wuxuu yidhi ma ahayn buur wax sahlan
wadadii aanu soo marnay inaannu ilaa halkan xad soo gaadhno wuxuuna yidhi waxaa jiray buu yidhi waxyaalo soo jireen oo na kala irdheenayay isla markaana diidanaa inaan tan oo kale aragno wuxuu sheegay in arrimuhu ay yihiin kuwo ilaahay hadarta siday u dhacayaan wanaagsan markii intaas oo dhacday in yar kadib ayaa waxaa loo noqday shir kale hase yeeshee shirkaas waxaa joogay inta badan ergadii labada dhinac ayaa kasoo qayb galay markaasi waana marka waxaa la qodobeeyey wixii iyagu ay gaar uga soo heshiiyey dhinaca maraykanka waxaa safnaa Mike Pompeo oo ah xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ahna ninka isagu ku dhiirday inuu dalkaasi Waqooyiga Kuuriya u tago nabad ka raadiyo markii ugu horeysay waxaa kale oo ku xigay John Bolton waa madaxa la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Maraykanka oo isaguna shirka fadhiyay waxaa kale joogay General John Kelly waa agaasimaha guud ee aqalka cad Sarah Sanders waa gabadha u ah dawladda dalkaasi Maraykanka oo ah afayeenka iyo safiirka u fadhiya dalkaasi Mareykanka dalka Philippines oo asagu aad u yaqaan aadna ula socday arrimahaasi Mike Pompeo ayaa wuxuu soo qoray barta Twitterka hadal u muuqday inuu ahaa mid uu la dhacsan yahay kadib markii ay sheegeen labada hoggaamiyaha ka sheegeen inay isla ogolaadeen qodobada ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in aan helay hadalka tafashiishyo dhan labada secret warbaahinta hase yeeshee waxa la arkay sawir laga qaaday qodobada ayaa waxay muujinayaan inuu ku jiro koowaalidi ama ay kow ka tahay baalayri waqooyiga iyo waxa la yiri dawladda Mareykanka iyo dawladda baalayri dadka iyo shacabka ama jabhuuriyadda dadka iyo shacabka ee DPRK waa inay hagaajiyaan baalayri cilaaqaadkooda isla markaana ay abuuraan baalayri waxa la yiri cilaaqaad iyo waa cusub ay u bariyaan dalalka baalayri dadka baalayri labada dal oo ay dani ugu jirto baalayri taas oo ah nabad iyo barwaaq iyo baraare qodobka labaadna waxa la yiri madaxweynaha Mareykanku wuxuu hoosta ka xariiqayaa waa madaxweyne Trump baa wali bal ku qoran madaxweynaha Mareykanka Trump baa la yiri wuxuu balan qaadayaa in uu garantiye buuxda siiyo ama damaanad qaad buuxda uu siiyo baa la yiri amniga Waqooyiga Kuuriya ama la amaan geliyo si kale hadana anu si kale u eray bixinta ugu fiican ee af Soomaaliga ee Ilaahay inuu siiyay afkeena hooyaa aanu uga faa'iideysan wuxuu intaas lagu daray waxa la yiri waxyaalaha ku jira baalay ama contentiska waxa loo yaqaan oo ah macluumaadka meesha ku jira baalay waxa si buuxda loo siiday doonaa baalay cold ama isla markaana tafasiil baa laga bixin doonaa hase yeeshee macluumaadka qayb ka mid ah idii hayna dawadeesha qiimaha leh hamoodina inaan wararkii oran wadahayn waxa macluumaadka ku jira haatan la soo gaaday in dawladda dalka Mareykanka ay ogolaatay isla markaana ay plan qaaday in ay la qaado cunaqabateynada dalkaasi saaran Waqooyiga Kuuriya sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan isla markaana la liiciyo oo la daadifeeyo ama host loo dhigo oo lagu sameeyo ilaa xad baa la yiri host u dhig ama fulu ama dib u eegis baa la yiri dhammaan qaraaradii isdaba joogaha ee naxariistarada haya ee kasoo baxay golaha amniga qaramada midoobay isla markaana la fidiyo baa la yiri in billion dollar oo lacag Waqooyiga Kuuriya la siiyo laakiin lacagtu intay tahay lama ilaahay hadalka lama qeexin Waqooyiga Kuuriya waxay ogolaatay in ay sidoo kale ayaguna ay joojiyaan horumarinta isla markaana ay hubka nuclearka ay sameeyaan hub nuclear la'aan waa kelmadda af Soomaaliga sida loo dhigay ilaahay hadalka nuclearka in la burburinayo dawladda dalkaasi burburinayso hubkeeda nuclearka iyo in arabixintu ay u jeedo in hubkeeda nuclearka ay joojinayso horumarkiisa iyo in uu gabi ahaanba dawladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay ka tanaasulayso mabaadiideedii ku saabsanayd in hubka nuclearka suubsato intaas waa detailiska dambe ee dhamaan qaadadhigayaasha iyo sharciyaqaanada erbixinta dhishisa noocaas oo kale ah ilaa hadarto lagu jaawareersan yahay hase yeeshee haddii alaayd mudde wararka waan isku noolahay haddii ilaahay noo qadarana mar walba waxa sida is waxa soo daba dhacayaan sida roobka wali si waxaan sii wadanaa qodobadii wararka ku dhex jiray iyo kaga kale ugu muhiimsanaa waxa qodobada kale ee detailiska ah ama waxyaalaha kale macluumaadka hoose ah ee ku jira wararka ee diblomaasiyadda Mareykanka kuwa 10 ee ka faaloonaya afaf kasta oo afafka hoteelkaas ku yaala magaalada si aynu soo sheegnay jasiirada yar ah ee uu shirku ka dhacayo waxa ee leeyahay Sentosa waxaa halkaasii ku sugan intaas oo dad qaada dhigayaala dad saraakiil soo wada noqday oo dhamaantood ahaa qaarkood ahaayeen safiirro qaarkood ahaayeen wasiirro arrimaha dibadeedyo qaarkood ahaayeen dad maaragtay dabcan aad muhiim u ah dhamaantood dadkaas waxay ka faaloonayaan ama ay tafasiil ka bixinaya
oo yaqaan sida heshiisada caalamiga noocan oo kala loo tarjumo ama loo gudbiyo bulshada loo siiyo, waayo luqadda diblomaasiyadda iyo luqadda caadiga ee dadka caadiga ay ku hadlaan isku mid maaha, iskusina uma fasiri kartid. Isla markaana waxay u baahan tahay inaad aad uga taxadirto oo aad dabcan aad doonto sida ugu macquulsan ee dabcan loo soo gudbi karo. Waxaana ay sheegayaan inay ku jirto ama qodobada ku jira ay tahay baa la yidhi in hubka nuclearka ee Mareykanka ama qalabka xambaarsan hubka nuclearka yaala dalalka Japan iyo dalka waqooyi koonfurta Kuuriya laga qaado, halkaas inteebaynu kasoo waramaynay haddaad xasuusataan diyaaradaha Mareykanka P1P waxay xambaarsan yihiin hub nuclear ah, isla markaana P52 sidoo kale waxay ku hubaysan yihiin hub nuclear. Waxaa kaloo jira maraakiibta Mareykanka iyo gujisyada uu ka mid yahay markabka caanka ah USS John McCain iyo USS Ronald Reagan waa carrier-ka waa kuwa qaada qaarkood diyaaradaha dagaalka ee hubka nuclearka xambaarsan bay dusha ku sitaan. Waxaa kaloo jira ilaa 4 quuseyaal oo Mareykanka ku leeyahay oo submarines hub ah hoosta ku xambaarsan oo nuclear oo ilaaliya dalalkaasi, sidoo kalena waxaa ku jira baa la leeyahay qodobadaas in ciidamada Mareykanka dalalkaasi dhooban ayagana la yareeyo. Laakiin dhammaantood waa macluumaad aan dhammaystirnayn, waa macluumaad kale ay hadda soo baxay tafaasiishoodase weynu helayna waa tuuragoyn iyo qaada dhigis xalay iyo hordhac, hase yeeshee wayaga buuxun heli doona. Dhinaca madaxweyne ee hoggaamiya Kim Jong Un waftigiisa waxaa kamid ah Wang Yi, wasiirkiisa waxaa kamid ah raahdo ninka la yiraahdo Wang Yi Chao oo ah ninka asagu u qaabilsan arrimaha dibadda, in badanna ahaa nin aad iyo aad u yaqaana arrimaha waqooyiga Kuuriya uu la geli jiray, maadaama ninka nin dhalinyaro aad u yahay laaxad 32 jir ama 33 jir hadda uu noqonayo, in dadkii abayaasha wadankaasi ka ahaa xagga siyaasadda ayaa kamida, waana dadka ka tafniidaya arrimahan adag. Dabcanna wararkan uu daawadayaal ma aha ilaa iyo haddeerto kuwo intan inagu aynu kusoo koobi karno. Dabcan warbaahinta caalamku sida ay u qaada dhigaso ilaaxad iyo sida ilaaxad ay inoo dhexgeerayaan waad yaabasa. Xataa waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah nin la yiraahdo Dennis Rodman oo kamid ahaa dadka ciyaaraha dalkaasi Mareykanka tenniska ayaa kamid ahaa dadkii tagay halkaasi. Ninkan horey wuxuu u aaday dalkaasi waqooyiga Kuuriya, waxaana hadda ka hor uu sheegay mar waqooyiga Kuuriya tagay isagoo doonaya inuu nabad ka doonayo, waa nin madow ah, inuu nabad ka doonayo halkaasi, inuu xitaa Mareykanka looga soo hanjabay oo looga soo hanjabay aqalka cad ee Mareykanka waa markii xilligii madaxweyne Obama, isagoo markaas isagu doonayay nin isagu iski intuu isku taagay doonayay inuu nabad halkaas uga ololeeyo. Wuxuu sidoo kale ku waayay shaqo uu ka haystay TV show ama barnaamij TV oo kulahaa madaxweyne Trump, oo Trump markaa uu shaqeeyay jiray oo ganacsadaha, xitaa Trump markaa uu ceyriyay. Haddeerto ninkii wuu ooyey isagoo jooga Singapore oo shirkaas yacni iyo farxaddaas iyo nabadaynta iyo gacanqaadka halkaas ka dhacay iyo nabad halkaas ka dhalatay iyo daraadeed farxad awgeed la ooyey. Hadda wuxuu sheegay markuu ooyey in yar kadib isagoo la hadlayay TV-ga CNN-ka inuu telefoon ka helay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ugu hambalyeeyey. Hadda ka horna Trump wuxuu ku tilmaamay inuu cabsanaa markii uu go'aansaday inuu waqooyiga Kuuriya aado 2014. dawadaasha qiimaha leh sidoo kale arrinta kale go'aamadan haysata ama dhibaatada kale aad u haysata ee siyaasiyadda ah ee caalamka oo dhan uu aad isha ugu hayo ee waqooyi Kuuriya kamid tahay Shiinuhu kamid yahay Ruush kamid yahay, waxa weeye go'aanka Mareykanku ma fuli doonaa, waayo waxaa dhaawac weyn Mareykanku kasoo gaaray heshiiskii Iran ee ka baxeen. Waa heshiiskii Iran wuxuu ahaa heshiis caalami ah, heshiiska caalamiga markuu dal ka baxo marka hore markuu galo haddana hadhowta uu ka baxo maaha wax yar, yacni maaha wax intuu qof inta laba qof ku heshiiseen inaad ka baxdaan. Xataa dadka caadiga waxyaalaha ku heshiiyaan ayay adag tahay markii loo yar leysoo la tago ama goob sharciyad la tago inaad ka baxdo meel masrax caalamiga waxaad ku saxiixday ama heshiis caalamiga inaad ka baxdana waxay aad u dhaawacdaa sharafta dalka iyo dadka, waxayna khatar gelisaa mustaqbalka dambe. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo beentada hore runtada dambe u daraanta. Arrintaas runtii aad iyo aad bay u saameysay xitaa oo dadka ka hadlaya qadiyadahan, safiirada ka hadlaya, xeelayaasha ka hadlaya, dhammaantood way ku halqabsanayaan. Waxay leeyihiin waqooyiga Kuuriya taaliftiida wadnaha farta kaga haysa ama halka farba uga taagan, oo dabcan way ku xisaabtamaysa in madaxweyne Trump oo nin aan la maleysan karin uu yahay inuu ka bixi karo. Waxyaalaha kale ee aad caalamka oo dhan uga hadlayeen warbaahinta Mareykanka aad ugu taagan madaxweyne Trump isla markaana aad iyo aad dhaliisa u sheega, waxay ku tilmaamayaan arrintan horumar weyn oo xagga siyaasadda uu ka gaaray. Hadday u hirgashana waxay ku tilmaamayaan guul weyn, waxaaba guul aan la maleysan karin loo arkaa in laba habeen ay wada joogeen labadii dal ee adduunka ugu cadaawada xumaa, hal magaalo oo waliba dal yar oo jasiirad ah, isla markaana
markaana ay soo hor fariisteen isla markaana isku kaliyeesteen iska can qaadeen taas ayaaba waxa loo arkaa waxyaalaha waaweyn ee adduunka ka dhacay waana wax ka mid ah waxyaalaha ay lagu tilmaamayo taariikhiga ama waxyaalaha taariikhiga galay ee maanta la qoray durbaba waxa meel walba ku qoran maanta wax loo yaqaan Singapore Summit ama dabcan maxayti kulankii Singapore waxaan soo dhici doonta in dhawaan uu noqon doono ama wax loo yaqaan Singapore Accord oo isku bedeli doono oo noqon doono accordada caalamiga ah ama xadiyada ama heshiisada caalamiga ah ee adduunka la socoshada iyo faafinta wararka horfadhi media waxa geena inaguna soo ururinta macluumaadka wararka ugu dambeeyay dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda waxa geena tan iyo intaas arki doona maanaal.